urur siyaasadeedka ka ah oo ah ururka ugu saameynta badan isla markaana ugu weyn ururada siyaasadda sanadkan u tartamaya doorashada 2024 Soomaaliland ka dhacaysa ayaa cududiisa taageero maanta ku soo bandhigay fagaaraha khayriyada weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kumanaan kamid ah taageerayaasha isbeddel doonka ah gaar ahaan kuwa taageersan urur siyaasadeedka ka ayaa subaxnimadii hore ee saakaba soo buuxdhaafiyay khayriyada weyn ee magaalada Burco ah goobta loo asteeyay in urur siyaasadeedka ka uu maalintiisa koobaad ku dabaaldego waxaana halkaas kala hadlay kumanaankii kun ee taageerayaasha ah ee maanta ka soo qayb galay maalintii u horeysay ee ololaha doorashooyinka uu leeyahay urur siyaasadeedka ka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee taageersan urur siyaasadeedka ka maamulka iyo mas'uuliyiinta ugu sarsareysa urur siyaasadeedka ka ee heer qaran iyo heer gobol waxaana ay taageerayaasha ku booriyeen in la dhisayo musharax madaxweyne ee xisbiga wadan ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Erro isla markaana xisbinimo lagu soo saarayo urur siyaasadeedka ka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka hore inaad ka geysateen isu soo bax ballaaran oo mugdiya miisaan leh oo soo bandhigteen oo aad magaceena ku qorteen inaynu soo baxayno wanka ku soo baxayno waan idinka mahadnaqayaa reerka ahow urur siyaasadeedkani wuxuu muftaax u noqday in dalka isbeddel nabadgelyo leh oo taariikhii u ka dhaco inaynu ku dirno qoladii ina haysatay ee sina gafana inoo jeqlay 7 sannadood ee maanta aan loogu imanaynin dal mida iyo dad mida midna aan loogu imanaynin urur siyaasadeedkani waxaa ka go'an inaynu soo saarno wanka ku soo saarno xisbigeenna haddii lahay ka dhigo waxaa halkaas kulamaan waxa weeye inaynu siinayno codkeenna koowaad urur siyaasadeedkeenna ka ah oo aynu ku soo saarayno codkeenna labaadna aynu ku soo saarayno isbeddel doonka cabdiraxmaan erro madaxweynaha mustaqbalka madaxweynaha dhaartu u hadhay ee maalmaha yar ee farakutiiska ay u hadheen isagaa walaalaya isagaa mideeya isagaa Soomaaliland isla doonaya ru ahaan noolaato ha midowdo way midaysan tahay isku waarto allahu akbar burco waa bilad maanta halkan heer burco waxay ku tuseen fariin weyn oo ah inay u heelayihiin inay soo saaraan inay xisbi qaran ka dhigaan urur siyaasadeedka ka sow cabdiraxmaan erro madaxweynaha soomaaliland u dooran maysaan sow xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay maxamuud xaashi cabdi xisbi qaran ka dhigi maysan 17 November sow isbeddel dooni maysaan burco ha guulaysato erro ha guulayso madaxweynaha waqtigiisii wuu dhamaaday mustaqbalka wuxuu ka mid noqonayaa madaxweynayaashii la soo maray erro ha guulaysto burco ha guulaysato ha guulaysto waxaan leenahay waddanka Soomaaliland 7 sannadood ee ugu dambeysay duruufo adagba la soo gudboonaaday duruufo dhaqaala la soo gudboonaaday duruufo ammaanba la soo gudboonaaday difaaceedii baa liixay qaranimadeedii baa wiiqatay waxaynu intaas ku maanta ku soo celin karnaa inagoo qarankeenna iyo ummaddeenna badbaadinna oo ku badbaadinno codkeenna oo ku doorano cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro 17 November maanta burco way hadashay sawaab cabtay bixisay waxay tilmaantay intay taageersan tahay bay tilmaantay waxa weeye way hadashay burco sawaab cabtay bixisay waa arkaysaan waxaa leeyahay kana hawlaftawaa weelkeenna iyo rabitaankeenna yaan laynaga dumin yaan laynaga musharaxwaadin ballanteenu waxa weeye gacanta midigta waxaynu ku xawaalaynaa kaash gacanta midigta kaa waynu ku xawaalaynaa gacanta midigta waxaynu ku xawaalaynaa cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciidan sida soo qabanta waxaynu taageerayna wax weyn isfahansiga soomaa isfahansiga maa dowrka u cadayn mayno dowrka isfahansiga soo cadayn mayno sibootina soo cadayn mayno waxaynu la dagaalamayna cadaalad darrada ururkeenan xalan ee kaa xilligan xeeladu dugu la xalaawiyo wadanku xurmiyo xalla gooniya xaashibaa wato talo buuxidaa xadhiguu dhigaa ma xumaanaye ankeenu waa kaa walaada Soomaalilandna ha noolaato diyaargarooba kaalinta diyaarsada
doorashada u diyaar garowda sawirka ka ma taageersanidii saw joogarka siyaasadda ma taageersanidii haddii bulshowayta urur siyaasadeedka ka ah dhammaantiin aad iyo aad baan dibu hambalaynaynaa waxaynu u baahanay xisbi adag siyaasi adag mayal adag ceeb adag arin adag awood leh uma baahnin nin jarajara ah oo waynoo soo fuuga uma baahnin nin maxay ahayay inoo yimaada lalacnabee waxaan u baahanay isbedel dhab ah kaan waxa weeyaan waa boqorsameeye kaan waa boqorsameeye waxaynu doonaynaa kaan inuu noqdo xisbiga koowaad xisbiga koowaad ee ugu codka badan dalka ayaynu doonaynaa kaa inuu noqdo sidaa darteed inuu soo saaro musharax maxamed cabdillaahi ciro qorca maanta farriin bay jirtay maanta waxaa xataatay inuu sidaa ururkii kaa iyo isbeddel doonkuba ku guulaysteen kamaal xaaji cabdiraxmaan iyo cabdirasaaq baradho wararka telefishinka horyaal khayriyadda weyn ee magaalada burco